رمضان قد أهله بالصيام وأطلا مصيدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهله بالصيام وأطلا مصيدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهله بالصيام وأطلا مصيدا أهلا وخلا ليته في كل حين. ليته في كل حين حافظين ذاكرين. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. وبعد وحين قادن دونا أخطاء يقع فيها بعض الصائمين والصائمات كفف كل عن تدك صوما رقية مربا قيب كمده تذكرنا الماها لكن وقار كمده kifafkaas waxa laga yaabaa dadku inay nala leeyin qaarkood qaarna inaga u badan waxa ka mid noqon kara kifafkaas dadku halka ay ka badin lahaayeen cunnada ee cibaadada oo ay cunnada ka badiyaan oo hamigu aanu noqonin in ruuxda la dhargiyo laakiin uu noqdo in jirka la dhargiyo. ولا شك وح بدن بان لغا مشغولة يا عبادة دي مركا وقف كي ومودة مرها دي بشتن اتهاي بشي لسوم ايي بشي قاتشة دي اللا دي مالي ايي وفهمو داد بدن وماتيا كدب نا وقت جيسا ان بدن هلكو كا عبادة يسن لها بين ايي مالد مر عنا دي لشيل ايو مر لدوب ايو مر لكارين ايو مر لديارين ايو ورد ايي قرآن ايو تسبيح ايي اذكار ايي عبادة ان عنا لغا مشغولة sababta cunada loo joojiyo waxa ay ruuxda si cunadii loo siiyo oo marka ayadu tamar ay u hesho. Kifafka waxaa ka mid noqon kara dadka qaarkood oo bisha Ramadaan aan dadajinin suxuurta, tacjiilul fidri baa leh, tacjiilul suxuur baa leh, suxuurta hore u suxuurta wasaqda dhexe waynu nidhaahnaa 15 ka horena waxaa la suxuurta habeen barka 15 ka dambena waaga la iska ilaaliyaa kala saaridda noocaasna wax sheegay ma hayno. Waa shaqadeenu bay ka mid tahay kifafka waxa ka mid ah dadka qaarkood oo aan niyoonin habeenkii. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam man lam yubayit siyaama qabla duluuci alfajri falaa siyaama lah, daanu qofku habeenkii soo niyoonin soo ma laha niyadiina ereyo lagu dhawaaqayo maaha, waa go'aanka qalbiga. Dadka qaarkood baa waxay u kasaan imaamka oo adaamayo adaankii ku jiray inay silaahdaan ka gaarsii, oo Soomaalidu aad bay isaga seexdaan gelin dambe seexdaan Ramadaanta, kadibna hurdada waqtiga dambi waxay keenaysaa inuu suxuurti iyo salaadii subaxba qofku seego, markaa wuxuu soo toosaya iyadoo adaankii dambe la adaamayo. Marka su'aaluhu waxay u badan yihiin iyadoo la adaamayo adaan cunayay waa ka gaarsiin baa la yidhaahdaa, wahaadaa qalad. Waayo nabigu wuxuu tilmaamay adaanka dambe in lagu joojinayo. Bilaal wuxuu adaamayaa habeena iska cuno iska cabba buuri, marka uu cabdillaahi adaamana, cabdillaahi wuxuu adaami jiray marka waagu dilaaco joojiya. Aayaddiina saasay ku tiri, xadiidkiina saasuu ku yidhi, markaa iyadoo dee waagi dilaacay haddii aad cunto qala maalinkaasi qalluu noqonayaa. Waxaa iyaduna waxyaabaha gefka ka mid a qofku marka uu ogaado maanta inay rabadaanta waa inuu joojiya cunnada, taasi xagga bilowga ayay khuseynaysaa. Oo mathal waa la garan la'aa ma rabadaan bay tahay mise ma aha, marka waxa caddaatay inay rabadaan tahay waa la joojin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu diray nin dhawaaqa dadka ka dhex dhawaaqa oo yidhaahdo maanta waa caashuura, qofkii cunay ha joojiyo, kii aan cunin soomkiisa dhammaystiro. Waa waqtigii hore caashuura ay markaas waajibka ahayd. Dadka qaarkood qaladaadka waxaa ka mid a uma arkaan Ramadaan inay bilaha wax dheeraada ka leedahay, laakiin kaliya soomkuun bay ku dadaalaan, shaqooyinka kalena
رمضان سيدي لو بلاها كلا لو لنق بيوم إيانا ولا نقمان مع ذلك إيضا لو يهي إني رمضان فرصلا آدو بدن ليدها أي نكسو شاكيني أخضاد وحكم إذا قفك أركو ولا الكي عني عنا ذا وإلها كفايدة استيس كده هل لقلقه أنا قفك بعد ويسي لو سيء وعنيا مركادو هنا تبرارو تسوي أين تلا هذا ما هي سكده هذا هو شيء جنه هدر كه ويا من باب وحي نقول إن سكاش يقول لي سكاش أنا يي وناقة وتعاونوا على البر والتقوى يي نقول إيس تذكر قار كود به الله ودي ذي نيس وما وإذا وضعي فدم يي سومي كريس الدنيا ده الله جي يا بابا إن يقان قال لي عادة ذي هش إلا دمر كده هذا أقول لكم قان قالاني caadada ay heshana way ku qaan gaari kartaa iyadoo 9 jir ama 10 jir ah baa laga yaabaa in caadada heshay waalidkuna aanu ogeyn markaas uu leeyahay iska daah tani waa daciifade oo miskiinad yare ma heejin karayso marka qofte qaan gaalad u diiday soomkiiba ka dhiganta way akhbaada waxa kamida aan oo qofku la imanayo isagoo kaba jaahiloon garanayn waxyaabaha soomka jabiya inaad barataana waa waajib marka si aanan u tacab khasaarin qofku waa inuu gartaa wixii soomka ka jabinaya iyo wixii kale cilmiga waa inuu yeesho gafafka kamid tahay khaba inaad barawayda cibaadadan cilmigeeda gafafka waxa kamid ah dadka muwaadiniinta ay ku dhacaan iyada oo waagi aanu bariyin oo ay alaamaan amma iyagoo gobolkii uu dhacay in badan dhulku sii madoobaaday adaankii dib dhigaan waajibka uu yahay lagu aaminay waxa weeye waqtiga in ilaaliya markana kolku waagu dilaacay aadami kolkan kalena kolka habeenku gobolku dhacay dami dhaadaabay aadami marka arintaasi gaf bay ku dhacaan dadka aadama qaar kamidi oo mar soomkii bay dadka jabinayaan mar suxuurti bay seejinayaan mar waagii cadaaday ودليلنا قيف كم ذرنتي مشكلة داسك تماض غفلة بعض الصائمين غفلة بعض الصائمين عن الدعاء لمن قام بإفطاره وحيابان أبوني وحكم ذا إن لقى إلا ود على ضدك أمك أفوريا أمك عسومة بشهر رمضان عدي عطيك سيسا دوينة ضد عيسى تطبع وحفرية ولا لهنا ودعا دون دوينة لغير اللاوين واجب كي النصارى نوحوه وكوذي هدي قتيني نينو ينقونا ودعا ينو أما ها كلا تشوغو أما ها كامقنا دون نبي قول حولان تري عليه الصلاة والسلام أكل طعامكم الأبرار وأفطر عندكم الصائمون وصلى عليكم الملائكة ودعا ونكس أفطر عندكم الصائمون تذكى صومان يكتي ناكو أفران وأكل طعامكم الأبرار dadka wanaagsanina raashinkiina ha cuneen watanazalat alaykum almalaa'ika wa riwaaya kala malaa'iktu haydin ducaysa ama haydin ku soo degto allahumma ad'im man ad'amani wasq man saqani ilaahi qofka iqoodiye isagana qoodi qofka sharaab siiyeen ilaahi abitaan si isaynaan aballa wayaalu noqonin taasina bay muhiimut dad iska liqliqdo oo iska cuntood iska cashaysoona habeen qurada u ducaynin walaalkaagii ku sabafale dhaqaalihiisa kugu bixiyay sax ma aha dadka qaarkood baa jahal ugu iska sii badan yahay moodaba ramadaan ba inaan dumarka loo tegeyn bisha ramadaan ba inaan galmadu xalaal ahayn sida qaarkoodna ay u moodaan inta xajka lagu maqan yahay inaan oolidu xalaal ahayn waa cilmi yaraan الله وحده حل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم دمركي ولا إدين حلالي هذينك بشر رمضان دمركي قاركود ما الصومان يضاها الدهبينك الظاهرتي وعادة أي كقوضي ويكلا الدوان تهي إن عادة كقوضي إن أنا كميران مركا هدي أي كقوضي إن أنا كميران نبيه ما لنتا وين بلوضة صومك waxaana waxay moodaysaa in aanay maanta soomaan maadaama aanay ka meedhanin marka kol haday ka go'day waa inay maalinka soomkii u dhaqaaqdaa oo hadii kale deeqalay ku noqonaysa iyana way dambaabaysaa
sidoo kale dadka qaarkoodna waxay moolaan marka waagu ka baryo iyagoo jinaabo la inaan la maydhan karayn maydhigu ama waajib ha ahaado ama waa sunnee bisha ramadaan qofku wuu maydhan karayaa nebi maxamedna wuu maydhan jiray calayhi salaatu wasalaam iyada oo waagu uu baryay ay jinaabada ka maydhan jiray kifafka waxaa ka mid a markay salaada taraawiixda tegayaan ama tahajudka iyadoo dumarku ay soo marsadaan cadar iyo uunsi iyo udgoon arrimahaasi waa kuway gurigeeda la joogaysa laakiin waxyaabihii masaajidka lala tegayay ma aha gabadhu iyadoon udgoon lahayn waa inay baxdo dembiilay noqonaysaa hadday udgoonka ama masaajidka ama suuqa ula baxdo gafafka waxaa ka mid a afurkoo la dib dhigo waynu soo ishaarnay sunnada oogideeda waxaa ka mid a qoraxda markay dam tidaahdee la hubiyo in la afuro dadku khayr khayrkiiyo sunnihii way ku sugnaanayaan buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam maa cajalu lfitr inta ay afurka dedejinayaan dadka qaarkood ma afuraan intuu adaanka wado mu'adinku iyagoo aaminsan bal aynu iska yara hubinno dabo laga yaabaa laba daqiiqo saddex daqiiqo inuu adaankii socdo intaa uu fadhiyo waxaana dhici lahaydba inuu intaa afurka dhammaystaba markaa kolkuu bilaabo ayaa la afuraya qaladaadka waxaa ka mid a ramadaan inuu qofku ilaawo ducada maruu iska shaqaysta iyo maruu iska tukada iyo maruu iska cibaadaysta cibaadooyinka ugu muhiimsan waxaa ka mid a ducada nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam saddex ducadooda lama celiyo qofka waalidka ah ee waladkiisa u duceeya iyo qofka sooman ducadiisana waa la aqbali ama naftiisa ha u duceeya ama ummadda iyo qofka musaafirka ah xadiidkaas waa saxiix axmed baa wariyey qofka musaafirka ah ka ducayso waalidkana ka ducayso ka soomanna ka ducayso gebigaagu wada aqbal iyo ijaabaad noqon ilaahay idamkii dadku waxay ku kala duwan yihiin siday fursadaha uga faa'iidaystaan qaladaadkay ka mid tahay way soo socotaayee dadka qaarkoodoo isidhaahda un lacagta iyo faa'iidada qabqabo tobanka cisho ee ciiddu soo dhowda qaar kale waxay yidhaahdaan wixii lagu ciidi lahaa ee lagu xafladayn lahaa iyo xalwadihii iyo alaabtii bal ka gaarsii markaa shaqadii dadku ay ka tobankii dambe laga faa'iidaysan lahaaba dad badan bay sidaa ku dhaafaan arrintaasina tax sax ma aha qaladaadkay ka mid tahay qofka oo aan qaadi karaynoo isku kallifa soomka waa il daran yah kadibna wuxuu leeyahay wax kasta ha ahaatee ha igagaba baxda hadday doonayso eh waan ku loodinayaa soomka markaasaa dhan ma aan u derganay inuu jiifo un mooyaane ma dhaqaaqi karayo marka dee ilaahay waa ka dulqaaday xarajka iyo culayska maa jacala calaykum fi diini min xaraj nabiguna calayhi salaatu wasalaam ummadda dee waa u fududaya wuxuu laa laysa min albiri asiyaamu fi safar qofkii musaafirka ah kii mariidkana waa la mid samafal ma ahaadoo buka inaad soonto dhib kala kulmaya ama soomkii kala kulmaya iyo safarkii dhib caruurta lagama celiyo soomka ciyaalku waalidkay doonaan inay ku daydaano waxay odhanayaan waan soomaynaa udaa maalmuhu doonaya ha xejiyo maalmuhu doonaya dhexda ha ku joojiyo maalmuhu doonaya ha dhammaystiro intuu doonaya ha ka soomee soom baad odhanaysa waad faraysa yatarabbaa calaa dalik arrintaasu marka aad iyo aad ugu tarbiyad qaadanaya dadka qaarkood waxay u qabaan qofkoo sooman qofkoo musaafir inaanu soomi karayn qayb kalena waxay u qabaan qofka oo musaafirihii inuu soomo inay tahay labaduba way bannaayin haddii aan wax mashaqo ahi jirin bishaas iyada ah dad badani dadka qaarkood waxaa dhacda inay yidhaahdaan waqtiga waxaanu isku dhaafinaynaa ciyaaraha iyo shaxda iyo dhagaysiga iyo daawashada wahaadaa qalad marka da'yartu ay ciyaaraana ciyaara rabadaantii la furo haddana biibsi iyo biyaha hoosta loo gelinaya ille qofkii bilaayarka ama ciyaarayay ciyaartoyga ahaa way tabar buu bixinaya ama xejin karayo marka arrintaa laleeyay ciyaaraha rabadaan lagu xusaya ka daaya dadka soomkaa ka jabinina kii soomka sabab ugu noqday inuu ka jabiyo saaxiibkiina waa dembiile
waqtiga inaad ku qaadato qur'aan iyo cilmi dhageysigi iyo cibaado iyo ictikaaf baa waajiba, arrimahaas waa daruuri. Laakiin inaad shax iyo dunnad iyo balaayo ku qaadato maya. meelaha laga sameeya waxaa ka mid a dhagaha iyo indhaha. Indhaha waanaad wax khayr la eegtaa. Misxafka daalaco, misxafka eegidiisu haddaanad wax badan akhrigi karaynin, eegidiisa laftiisa kitaabka Ilaahay ayaa cibaado ah. Oo inaad dusha ka akhrido waxaa kasii fadli badan inaad misxafka ka akhrido, xataa hadduu moobaylkaaga ku jiro. Markaa intaad eegi lahayd bahalkii TV-ga ahaa iyo bidhbidhta iyo waxaa baas, aragu cibaadaha ku noqda. Dhegaysigana ka ilaali wixii xun, heesana hadalkoodaba daa, heesiiyo muusig iyo waxaas rifan iyo lisan bay ku rideen cibaadadaadii, way googoosanayaan. Qadabka iyo carada, meesha xun iyo dadka xuna kaa cadhaysiinaya ama afxumo sabab kugu noqonaya xan iyo been iskaba daa. Haddii dadka qaarkood markaad u tagto ama meelaha qaarkood markaad u tagto ay bilaabayaan wixii dee xilka lahaa oo xantii iyo murankii iyo doodii ay bilaabayaan, waad iskaga durkaysaa dadka noocaas. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, asawmu junnatun faidaa kaana sawmu yawmi axadikum falaa yarfuth walaa yashab walaa fain saabahu axaduna aw shaatamahu falyaqul innii saaim, xadiidkii saxeixeynka. Iska ilaali dadka kula murma inaad la wado. Waqtiyada fadliga badan oo laga faa'iidaysto waynu soo xusnay. Qur'aanka kariimka dadka qaarkood ba qaladaadka waxaa ka mid a wuxuu isku dayayaa inuu tiro badan dhammeeyo. Intaasoo jeer baan dhammeeyey, intaasoo jus baan akhriyey, marka garran wuu dudubinayaa. Tajwiid ma laha, tafakur iyo tadaburna ma laha, ismana dhagaysanayo. Laakiin wuxuu eegayaa un inta safxadooda uu jaray. Ujeeddaduna taa maahe, tirada maahe, waa tayada qur'aanka akhrintiisu, oo inaad tadaburto, tajwiidiso, ilaahay dhagaysato subxaana wa tacaala, adigu qur'aanka isku miisaanto. Qur'aanka taasaa loogu talagalay oo si fiican loo akhriyo, oo aanad ku xisaabtamin inta jus aad akhriyayse waxaad ka faa'iiday aad ilaaliso. Waxaa ka mid a dadka qaarkood masaajidkaba ma fadhiistaan, maca dalika ramadaan waxaa jira cibaado ictikaaf la ydhaah, walaa tubaashiruuhunna waantum caakifuuna fi lmasaajid, ilaahayna qur'aanku ku xusa. Marka cibaadada ictikaafku waa cibaadooyinka isasaarka, wax badan baad isu geysanaysaa si cibaadooyinkaagu mutaraakim ay u noqdaan. Qaar isdulbaxa waa soomkii, waa salaadii, waa qur'aankii, waa ictikaafkii, waa qiyaamkii, waa cilmiga dhagaysigiisii, sidaasay u soconaysaa toban cibaado isasaara. Waanaad samaysataa oo aad ku dadaashaa bisha iyada si ay isugu kaa biiraan. Akhdaada waxaa ka mid a way naga dhacdaadee dadka qaarkoodoo candhuuf uun tufaya maanta oo dhan, ma sarbuusitaa candhuuf buu tufayaa, war maxaa ku dhibay, way iga jabinaysaa soonka. Maya, jidhiika ku qoysayaa miskiin, candhuuftu waxba kaa yeeli maysa saafiga. Luqluqashada iyo sandaarsiga waad iska ilaalinaysa inaad ku xeel dheeraato oo fiift aad tidhaahdo, maadaama nabigu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Luqluqashada iyo sandaarsiga weliba waa lagu xeel dheeraanaya ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane. Waxyaabahaasibaa ka mid a waxa bisha ramadaan dadku ay u aaminsan yihiin ama qaladaadkay gelayaan u baahan in la saxo. Qofka muslimka wuu yaqaanaa wixii ka xaraama iyo wixii ka xalaala. U xalaala marka waa inuu ku dadaalaa wixii u bannaan, wixii dembiyana iyo wixii lagwiya bilaa macnaana waa inuu ka ilaaliyaa soomkiisa. Aqoonna waa in loo yeeshaa cibaadadan si ay cibaadadaadu tayo u yeelato. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaaba. Rabbana laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Allahuma taqabbal salaatana wa siyaamana wa qiyaamana wa qiraa'atana wa acmaalana kullaha ya arxama raaximiin. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa nabiyina muxamedin wa alihi wa saxbihi wasalam, wa subxaana rabbik. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مصعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مصعدا أهلا وخلا ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مصعدا أهلا وخلا ليته